xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga arrisanayaan howlaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga waddani oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga waddani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagu falanqeeyey howlaha u diyaargarowga doorashooyinka iyo dardargelinta arrimaha loo baahan yahay doorashada ka hor. Afhayeenka xisbiga waddani Barkhad Jaamac Batuun oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi ayaa tilmaamay in si mug leh loogu lafaguray kulankaasi u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Maanta oo maalin sabti ah 23/1/2020 waa xarunta guud ee xisbiga waddani ka qabsoomay shirkii bilaa ahaa ee ay geli jireen fulinta xisbiga oo ka kooban hogayaasha xisbiga, garabada haweenka iyo dhalinyarada, iyo hoggaanka xisbiga. Shirkan uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro waxaa si guud warbixin guddoomiyuhu uga siiyey fulinta kulamada xisbiyadu la qaateen madaxweynaha iyo marihii ka soo baxay kulimadii wufuudda beesha caalamka lagu dardargelinayay doorashada dalka ka dhacaysa, socdaalladii guddoomiyaha iyo xubno hoggaanka xisbiga kamid ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga ay ugu baxeen gobollada bariga Soomaaliland ee lagu dardargelinayay diiwaangelinta dalka ka socotay iyo kuwii galbeedkaba. Waxaa sidoo kale warbixin guddoomiyuhu ka siiyey say gobollada dalka guud ahaan iyo dadka deganba doorkay ka qaateen in isdiiwaangeliyaan oo habsami u socod wanaagsan ku bilaabmatay si wanaagsanna ku dhammaatay. Shirka wuxuu guddoomiyuhu sidoo kale warbixinta kaga dhageystay xubno ka mid ah fulinta iyo hogayaasha iyo garabada haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa shirka sidoo kale uu ku gabagaboobay in hoggaanka xisbiga fulinta garabada haweenka iyo dhalinyaraduba ay u diyaar garoobaan sidii dadka ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaarashii ay diiwaangelinta u galeen, in gobollada dalka door muhiima wacyigelin ballaaran xisbigu ka qaato, in dalka dadka degan oo dhani ay u diyaar garoobaan doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo si finala ay iskula qaateen xukuumadda xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku timelineku cayimay. Ugu dambeyntii xisbigu wuxuu ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliland meel kastoo joogaan inay ka qayb noqdaan kaar qaadashada una diyaar garoobaan doorashada la asteeyey inay bisha shanaad dalka ka dhacdo ee komishanku asteeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa anoo afka xisbiga ku hadlayaa qof kastoo muwaadina oo u diyaar garoobay inuu codkiisa ku cumaamado ciddii isaga wax u qabanaysa ee cadaalad iyo sinaan dalka iyo dadkaba ku hogaaminaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.